shirkan oo aan dhahay hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha hubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waliba shalay la gabagabeeyay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubaland. Shirka wada tashiga oo socday muddadii aan dhahay 7 ilaa 9kii Abriil 2019 waana la gaboday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubada Hoose ayaa waliba iska kooyay hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha hubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iyo ka koobanyeen wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gudiga dib u eegista iyo la socodka heergelinta dastuurka gudiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo heergelinta dastuurka gudiga baarlamaanka wasaaradda arrimaha dastuurka gudiga dastuurka baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir shirkan waliba furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Midowe shirkan waliba la ka bandhigay waana lunku dooday otobada koowaad ilaa sagaalaad ee dib eegista la ka sameeyay iyadoo waana la ku saari war murtiyad oo kooban odoba dhore hadaba dood iyo falaqayn dheer kadib shirka waxa ka soo baxay qodobada soo socda koow shirku waxa uu bogaadiyay soo noqday horumarada laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah labo shirku wuxuu isku raacay fulinta qorshaha la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo taariikhaha la qabanayo ee ku aadan cutubyada koowaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista lagu sameeyay saddex shirku wuxuu isku raacay in si wada jir ah dhaqaale loogu raadiyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha si muwaadin kasta oo Soomaali ah fursad ugu helo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka afar shirku waxa uu dalbanayaa in si degdeg ah loo howlgeliyo ergadii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen ka mid noqoshada gudiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka shan shirku waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobada u baahan wada xaajoodyada siyaasadeed sida qodobada 14-aad 22-aad si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhamaystirka dib u eegista dastuurka lix shirku wuxuu dhiirigelinayaa sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay'adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladda xubnaha ka ah federaalka toddoba ugu dambeyn shirku wuxuu mahadnaq weyn u jeedinayaa dowladda iyo shacabka Jubaland soo dhoweynta iyo martigelinta shirka waxaa sidoo kale loo mahadnaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya dowladaha hay'adaha Maxbalan iyo UNDP iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah taageeradooda ku aadan dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa dhamaad Kismaayo Jubaland Soomaaliya 9 Abriil 2019 Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Tolman raadiyaha iyo telefishanka dawladda Koonfur Galbeed Baydhabo